wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'idi dhowr qodob. Qodobka koowaad, odayaasha hawiyaha ayaa rag ka mid ah hameed oo ra-iisul wasaare jamhuuriyaddu la casuumay annagoo ah odayaal oo uu maaragtay kulanna dhex maray oo casho sharaf iyo iswaraysi iyo isbarasho uu ra-iisul wasaaruhu loogu yeedhay. Waxaa laga wada hadlayay doorashooyinka iyo duruufaha jira iyo culaysyada magaalada xamar ka jira dhinaca wadooyinka, dhinaca biyaha, dhinaca laamiyada, duruufaha noocaasa sidii looga gudbi lahaayo horumar looga gaari lahaa. Isla sidaasoo kaleeto doorashooyinka iyo waqtiga kala guurka iyo duruufaha ka muuqanayana waa laga wada hadlay, maadaama caasimadii jamhuuriyadda Soomaaliya ay meeshaani tahay, ra-iisul wasaaruhuna uu yahay hoggaankii shaqada socota hoggaankeedii yowmiga ah ama maaragtay gulihii fulinta hoggaankooda uu yahay, ama uu yahay nin ka dhashay baada hawiye iyo beesha hawiye. Ra-iisul wasaaraha waxaa la socotay shan wasiir: wasiirka amniga Mr. Xundibey, wasiirka arrimaha gudaha Jeneraal Mukhtaar, wasiirka arrimaha gudaha Jeneraal Mukhtaar Xasan Afrax, wasiirka ganacsiga Khaliif. Shan wasiir ay ahaayeen. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Al-Cadaal ayaa ka mid ahaa shan wasiir oo shantuba ay ka soo jeedaan beesha hawiye ayay ahaayeen, iyo ra-iisul wasaare lixdaas ay ahaayeen. Odayaashuna ilaa 20 oday ahaayeen. Waxaa la iska wareystay xaaladda dhulka joogo iyo kala guurka iyo duruufaha. Isla meeshaas warqad cabasho ah oo qoraal ah ayay odayaashu wadeen oo ra-iisul wasaaraha lala wadaagay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu warqaddaas isagaa u dhiibnay, anaana jawaab idinka soo siinayo haddii aan la yidhaahdo, sababtoo ah qur-aanka waxaa ku jirta waa amrul mashuura baynahum, dadka muslimiinta in la wada tashado ayaa nuuxur ku ahaa. Oo odayaashuna aragtidooda ay geeyeen ra-iisul wasaaruhuna aragtidiisa iyo golaha wasiiradu guddi farsamo in lasoo diraa laysku afgartay, dibna laysku laabtay haddii aan la yidhaahdo. Meeshaas marka markii lasoo aruuriyo istafaahum iyo is-afgarasho ayaan kusoo kalatay. Waxaa intaas kadib aan ogaanay habeen hore baraha bulshada in warqad la geliyey la leeyahay odayaasha hawiyaha ayaa warqaddaas ra-iisul wasaaraha u geeyey, iyadoo warqaddaasi ay ahayd warqad khaldan, si khaldanna ku baxday, si khaldanna baraha bulshada loo geeyey. Markuba waxaan caddaynaynaa markaan iswaraysannay qof mas-uul ah oo odaya oo warqaddaas baraha bulshada dhigay waa la waayey. Waxay noqotay warqad been abuura oo faalsa oo faaltafakeeshina, qofkii geeyana dantu doonaa ka yaraatee, dan gaaraa laga lahaa. Laakiin ma aysan ahayn taladeennii iyo shuuradeennii iyo wixii ra-iisul wasaaraha aan uga soo tirnay iyo wixii odayaasheennu aan isii ogeyn. Markii laysku daro warqadii waxay midaa ra-iisul wasaaraha u dhiibnay, uuna yidhi dibaa isku soo laabanayna haddii aan la qadaro saasayeen. Warqaddaas markii hameenada baraha bulshada la dhigay waxay ahayd warqad been abuura, waxay ahayd warqad khaldan, waxay ahayd warqad dan gaara iyo ajendo gaara iyo ujeeddo gaara laga lahaa oo dalo gaaraba laga lahaa, dad gaaraba kolleyba loogu ixsaansameynay. Waxaan caddaynaynaa inaysan warqaddaasi ahayn warqad laga soo baxday oo haddaan odayaasha hawiyeenna laga soo baxday oo aan wax ka ogna inaysan ahayn, ee warqad tuugo iyo si khaldan ku baxday inay ahayd. Intaasaan warqaddaasi ooga baxayaa baraha bulshada la dhigay. Shalalow dadkiina waa laysku sheego meeshaasaan uga gudbayaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yaro inaan u ku darsoo ugana baxo. Annagu Soomaaliyaan ka mid nahay, qabiil ahaanna hawiyaan nahay, waxaan joognay magaalada Cabdiqaasin oo madaxweynaha waa lala shaqeeyey. Dad siyaasiyiinoo diidanaa way jeen, laakiin odayaashu ma diidanayn. Waxaan joognay, ma garanaysaa, Shariif Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah, iyadoo lala shaqaynayo odayaashu garab taagan yihiin, ayuu Shariif meesha ka baxay.
حسن شيخ محمود يمد ولا قرب يستاجي ولا لشقيي نور عدا كوريي ولا قرب يستاجي ولا لشقيي حسن على غير هذا وقدمي صدح سنه برو تشوقي رئيس الوزارةها ولا لشقي ولا قرب تاجنا من وحوها مركي قيبت ليرا حسن وقدمي هوية شريف سيدو كروها حسن سيدو كروها من أن لا شقين يعني من أن رضي الله شكرا بتاعي نمو سنتين سيناس درتيد رئيس الوزارة روبلا روحوا حق أولياي إلا لا شقيه من دماء الهوية كترتا من دماء الصومالية كترتا من دماء نحن الله كترتا انت أصبحان كبير يا رئيس الوزارة وحي وكو خلبي حي والغالة تلينا يا وانا كسا حينا لكن إلا لا شقيه حق أولياي سيدي ملاحدي كوريدي وهو يلو قرب استاذ الله لغا الشقي كمان الدولة وانا عصوب يقدر مكان وانا من عصوب أسالهام وواحد دلغول الدقالبو يواحد دلغول معارضو من بابا إسان إمام وحال مركز سوى تشيدينا وحي تاي رئيس الوزارة إلا قرب استاذ إلا لشقي إن وانا دلغول شقي وياشا ويساسا أسوى تشيدينيا مغالا حمر دكا الدقن يصوال يساسا أسوى تشيدينيا danta ku jirta maanta isaga jooya shalay kuwa joogay waa la shaqeynay daraad kuwa la shaqeynay maanta isaga la shaqeeyay waa waajib wixii uu tala iyo wixii tusaalaha wuxuu loo sheegay inuu diyaar u yahay inuu dadka iyo deegaanka kala tashado oo uu tala ka qaato intaas aa shirka jiraayda intaas warkaas aa salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wuxuu ku saabsan yahay shirkan jiraayidi dhowr qodob qodobka koobaad وياشا هويها ايا ركم مد اه امين ويريز وزارة مريد لعزومي انه اه ويال او ماركتي كلنا دحمري او عشا شرف يئس ورئيس يئس برشو وريز وزارة لهوية ري الوحا اللي قوله هاللي دورشو ينكا يضروفها ترى iyo culaysyada magaalada xamar ka jira dhinaca wadooyinka dhinaca biyaha dhinaca laamiyada duruufaha noocaasa sidii looga gudbi lahaayo horumar looga gaari lahaa isla sidaasoo kaleeto doorashooyinka iyo waqtiga kala guurka iyo duruufaha ka muuqanayana waa laga wada hadlay maadaama caasimadii jamhuuriyadda soomaaliya ay meeshaan tahay ra-iisul wasaaruhu uu yahay hoggaankii shaqada socota hoggaankeedii yowmiga ah ama maaragtay guli fulinta hoggaankood uu yahay ama uu yahay nin ka dhashay baada hawiye iyo beesha hawiye ra-iisul wasaare waxaa la socotay shan wasiir wasiirka amniga misr xundibay wasiirka arrimaha gudaha jenaraal mukhtaar oo wasiirka arrimaha gudaha jenaraal mukhtaar xasan afrax wasiirka ganacsiga khaliif shan wasiir ay ahaayeen wasiir ku-xigeenka warfaafinta alcadaal ayaa ka mid ahaa shan wasiir oo shantuba ay ka soo jeedaan beesha hawiye ayay ahaayeen iyo ra-iisul wasaare lixdaas ay ahaayeen odayaashuna ilaa labaatan iyo dhowr oday ahaayeen waxaa layska waraystay xaaladda dhulka joogo iyo kala guurka iyo duruufaha isla meeshaas warqad cabasho ah oo qoraal ah ayay odayaashu wadeen oo ra-iisul wasaaraha lala wadaagay ra-iisul wasaaruhu wuxuu warqaddaas asagaa u dhiibnay anaana jawaab idinka soo siinayo haddii aan la yidhaahdo sababtoo ah qur-aanka waxaa ku jirta waa amru mashuura baynahum dadka muslimiinta in la wada tashada ayaa nuuxur ku ahaa oo odayaashuna aragtidooda ay geeyeen ra-iisul wasaaruhuna aragtidiisa iyo golaha wasiiradu guddi farsamo in lasoo diraa laysku afgartay dibna laysku laabtay haddii aa la yidhaahdo meeshaas marka markii lasoo aruuriyo istafaahum iyo is-afgarasho ayaan ku soo kala tagay waxaa intaas kadib aan ogaanay habeen hore baraha bulshada in warqad la geliyey la leeyahay odayaasha hawiyaha ayaa warqaddaas ra-iisul wasaaraha u geeyey ayadoo warqaddaasi ay ahayd
warqad khaldan si khaldanna ku baxday si khaldanna baraha bulshada loo geeyey markuba waxaan cadaynaynaa markaan iswareysannay qof mas-uul ah oo odaya oo warqaddaas baraha bulshada dhigay waa la waay waxay noqotay warqad been abuura oo faalsa oo faaltafakeeshina qofkii geeyana dantuu doonaa ka yaraatee dan gaaraa laga lahaa laakiin ma aysan ahayn taladeennii iyo shuuradeennii iyo wixii ra-iisul wasaare aan uga soo tirnay iyo wixii odayaasheennu aan isii ogeyn markii laysku daro warqadii waxay midaan ra-iisul wasaare u dhiibmay uuna yidhi dibaa iskuu soo laabanayna haddii alla qadara saasayeen warqaddaas markii hameenada baraha bulshada la dhigay waxay ahayd warqad been abuura waxay ahayd warqad khaldan waxay ahayd warqad dan gaara iyo ajado gaara iyo ujeeddo gaara laga lahaa oo dala gaaraba laga lahaa dad gaaraba kolleyba loogu ixsaansamaynay waxaan caddaynaynaa inaysan warqaddaasi ahayn warqad naga soo baxday oo haddaan odayaasha weyeenna naga soo baxday oo aan wax ka ogna inaysan ahayn ee warqad tuugo iyo si khaldan ku baxday inay ahayd intaasaan warqaddaas looga baxayaa baraha bulshada la dhigay shalan oo dadkiina waa laysku sheegoo meeshaasaan uga gudbayaa qodobka ugu dambeeya wuxuu yeero inaan u ku darsoo ugana baxo annagu soomaaliyaan ka mid nahay qabiil ahaanna hawiyaan nahay waxaan joognay magaalada cabdiqaasin oo madaxweynaha waa lala shaqeeyey dad siyaasiyiinoo diidanaa way jeen laakiin odayaashu ma diidanayn waxaan joognay ma garanaysaa shariif sheekh axmed oo madaxweynaha ah iyadoo lala shaqaynayo odayaashu garab taagan yihiin ayuu shariif meesha ka baxay xasan sheekh maxamuudaa yimid waa la garab istaagay waa lala shaqeeyey nuur caddaa ka horreeyey waa la garab istaagay waa lala shaqeeyey xasan calkeer ayaa hadda ugu dambeeyey saddex sanee baruu joogay ra-iisul wasaare ahaa waa lala shaqeeyey waa la garab taagnay nin wuxuu ahaa markii qaybta la yidhaahdo xasan ugu dambeeyey hawiyaa shariif sidoo kale ahaa xasan sidoo kale ahaa nin aan lala shaqeyn iyo nin aan odayaashu garab taagnayn ma uusan jirin sidaas darteed ra-iisul wasaare roblana wuxuu xaq u leeyahay in lala shaqeeyo midnimada hawiyaha ku jirta midnimada soomaaliyeeda ku jirta midnimada dhexdeennaha ku jirta intaas waxaan ku darayaa ra-iisul wasaare wixii uu ku khaldan yahay waa lagala talinayaa waana ku saxaynaa laakiin in lala shaqeeyuu xaq u leeyahay sidii madaxdii ka horreeyday oo hawiye loo garab istaagay loolada shaqeeyey kamana duwana waana cusub iyo haddeer ninkaan oo waaba nin cusubba asal ahaanba oo wax hadda lagula dagaalamo iyo wax hadda lagu mucaarado midna maba aysan imaanba waxaan markay soo jeedinaa waxay tahay ra-iisul wasaare in la garab istaago in lala shaqeeyo in wanaagga lagu shaqeeyo odayaasha wiisaasan usoo jeedinayaa magaalada xabardeke degan iyo soomaaliya saasa u jeedinayaa dantaa ku jirta maanta isagaa jooga shalay kuwaa joogay waa la shaqaynay daraad kuwaan la shaqaynay maantana isagaa lala shaqeeya waa waajib wixii uu talaa iyo wixii tusaalana wuxuu noo sheegay inuu diyaar u yahay inuu dadka iyo deegaanka kala tashado oo uu tala ka qaato intaasaa shirka jiraydahaa intaasu warkaasaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu